السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فرحدي وناك باني دير رجعين أيام ملك استو أدوم كاد كشوكتان. مقال كوحين كسو قاضنا إنا ستة على مدود ياد كوكرنا إيسو تايب 2 دابيتيس حنونك معانك غيبتي سلبان أما سنكروغ غيبتي سلبان ستة على مدود waad ku garanaysaa xanuunkaas qofkaasi inuu qabo ama adigu ba hadda isku aragto aad isku ogaan karto saad dhaqtar uu xiriirdo xanuunku xilli hore aad iskaga xakamayso oo iskaga daweyso calaamada koobaad waa haraadkaaga oo bata calaamada labaad waa kaadidaada oo badata oo xilli kasta kaadidu ay kugu soo dhacayso علامات ستحا و غاشا دو بدات اما غاشا دو سروك هادا علامات افراد و دال ادو سايدا و حدافا علامات شراد و ارقا اندها و ارقا دوبا و حسكا بدلا علامات لحاد و ميسان كاغا او بطا علامات ستوبان waa miisaankaaga oo si lama filaan ah hoos ugu dhaca yaanihi badnaashahana waa uu leeyahay hoosna wuu dhici karaa si lama filaan marka hore miisaankaaga fuulaya haddana si lama filaan ayuu hoos ugu degayaa oo miisaankaagi uu baabaaya marka horena waxaad isku arkaysaa inaad miisaankii uu ku fuulayo yacnii miisaankaagi marna wuu badan karaa marna wuu yaraan karaa labadaba way leedahay calaamada sideedaad ee ugu dambeysa waa nabarada oo aan hore ku bogsan ama nabarada markay nabaro kugu dhacaan oo aanay kuba bogsanaynba ama ay bogsashadoodu waqti dheer qaadanayso kuwaasi waa sideeda calaamadood ee lagu yaqaano xanuunka macaanka ee lagu magacaabo type 2 diabetes ama sonkorowga qaybtiisa labaad ama macaanka qaybta labaad haddii aad isku aragto sideedaas calaamadood goobta caafimaad ee kugu dhow ayaa loo baahan yahay inaad iskaga baadho xanuunka si markaa daaweyn iyo dabiib iyo talaba loo helo hadda yarsanin haddii sideedan calaamado aad isku aragto xataa in ka mid a haddaad isku aragto goob caafimaadka kugu dhow baad tegaysaa kadibna waa lagu baari doonaa markaas ayaa talada iyo daaweynta iyo wixii markaas dhammaan caafimaadkaagii markaad aad la baaro ayaa go-aanka ugu dambaysa lagu siinaya intaasaynu